Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qalabkan aad arkaysaan waa aalad sida dadka loo sameeyey shakli ahaan qof ayaa laga metelay. Intaa kadib waxaa la ikhtiraacay qofku inuu duuli karo qofka bini'aadamka. Kadib waxaa la ogaaday haddii laba matoor lagu xidho qofka bini'aadamka inuu duuli karo. Wadamada horumaray caalamka ka mid ah sida Ruushka oo kale iyagu waxay diyaariyeen qalab la yiraahdo rocket oo ay sheegeen inay dagaalka saddexaad ee adduunka ku geli doonaan. Halkan imika aynu daawanayno waxa weeyaan wadanka Mareykanka waxay sameeyeen qalabkaas duulaya ee shakliga bini'aadamka loo ekaysiiyey. Run ahaantii dagaalka saddexaad ee adduunka ay dadku aad iyo aad ugu diyaar garoobayaan. Waad aragtaa joog hoose ayuu ku duulayaa, remote ayaa lagu hagayaa, marka uu doono kor ayaa loo qaadayaa, marka la doonana hoos baa loo dhigayaa, meel alla meeshii loo diro wuu tegayaa iyadoo la hagayo oo qalab software ahaan lagu hagayo. Joog sare ku duulayaa, xawaarihiisuna aad iyo aad buu u dheeraynayaa. Run ahaantii waa qalab lagu tala jiro in dhowaan la soo saaro. Bal halkaas aynu ka wada socon doonaa.